taliyihii hore hay hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee nise faad yaasiin xaaji daahir ayaa si adag uga hadlay go-aan uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka qaatay musharaxnimada xildhibaan fosiye yuusuf xaaji aadan oo uu sheegay in madaxweynaha uga hiiliyey musharaxa ay wadato dowladda jabuuti faad yaasiin ayaa arintan si weyn ugu weeraray madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo sheegay in ahluqabuur nin u diirnixi waayey uusan marnaba u danqanin fosiye yuusuf xaaji aadan oo qaran soomaaliyeed u halgamaysa madaxweyne xasan sheekh maxamuud mudaxileedkiisaan labaad waa markii labaad oo dal shisheeye uga hiilinaya gabar soomaaliyeed ileyn waxaa jirtay in mudaxileedkii hore uu sidaan oo kale falay oo uu dal shisheeye uga hiiliyy gabar soomaaliyeed marka ceybtiisa maahee uwaa caadadiis ayuu yidri yaasiin xaaji daahir oo qoraal soo dhigay barta x x twitter foysiye yuusuf xaaji aadan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka musharax u tartamaysa madaxweynaha midooda afrika ayaa shalay qabatay shir jaraaid islamarkaana ku cadaysay caqabadihii ay la kulantay iyo sidoo kale go-aanada ay ka qaateen madaxda dalka hase yeeshee iyada ay si cad u sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin musharaxnimada kursiga guddoomiyaha midooda afrika iyada oo sheegtay in madaxweyne xasan sheekh iyo raiisal wasaare xamse ay si cad u yidhaahdeen isaga tag tartanka una tanaasul musharaxa dowladda jabuuti iyo sidoo kale mid hore oo dowladda kenya cabduqaadir maxamed c b a muqdisho